dugsiyada al-irshad schools bismillaahir rahmaanir rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin ardayda sharafta leh iyo waalidiintooda waxa la yaa assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh salaan kadib waa maadadeena xisaabta iyo fasalkeena shanaad ayaan maanta digan doonaa insha Allah ta'ala fasaladeena hore waxaan ku soo dhiganay class-kii hore waxaan ku soo dhiganay isku bedelka kilogramka iyo gramka weight kan soo dhiganay hadaan soo duubno culayska ayaynu soo dhiganay weight-ka ayaynu soo dhiganay maanta waxaan u dhiganaa insha Allah ta'ala capacity-ga aad baad ila soconaysa waa ciwaankiin waa capacity waa qaadka macnihiisu waxa weeye macnaha marka shayga biyaha lagu shubayo ama caanaha lagu shubayo intuu qaado ayaa loo jeedaa waa capacity baa loo leeyahay capacity-ga marka waxaa lagu qiyaasaa liter iyo milliliter isku bedel baan leeyahay inoo xiriir baa ka dhexeeya hadii jeer waa la isku bedelaa oo litirka waxaa loo bedelaa milliliter iyadoo kun lagu dhufanayo milliliterkana waxaa lagu soo celiyaa liter iyadoo loo qaybinayo 1000 marka markaad milliliterkii ku soo celinaysaa liter kun baad u qaybinaysaa insha Allah qaabkaas ayaa looga shaqeeyaa ciwaankiinu hadaan ku celinno waa capacity marka waxaan u dhigannaa conversion of liter isku bedelka litirka aan milliliter labada halbeeg qaabka la isugu bedelo ayaynu markaas dhigannaa insha Allah ta'ala halka liter waxa uu noo leeyahay 1000 milliliter qodobka aynu ka duulanay ugu muhiimsan waxa weeye inaad taqaano inuu halkii litir uu leeyahay 1000 milliliter ama kunkii milliliter uu leeyahay 1 litir aynu dhigan example keenu kubad marka arday qaadanayna insha Allah example keenu kubad aynu qaadanay aad baad ila soconaysaan convert into milliliter milliliter baa loo bedelayaa marka kuwan la inisiyo waxa weeyaan waa litirkii weyn litir baa la inisiyo sigiskaas waa litir a the sigis waa litir b 5 litir c 3 litir saddexdaas inoo haysana marka saddexdaas su'aashayna koobaad saddexda ayaan u bedelnaa milliliter marka waa la soconaysan solution-ka su'aasha koobaad baan ka shaqeynayaa kuwii hore saan uga shaqeynay marka aynu soo dhigeynay langaska yaa inu kilometerka iyo metrika iyo centimeterka isku soo bedelay qaabki aynu uga shaqeynno kala looga shaqeynaya way marka waxaan leeyahay waxaan soo qaadanayaa qiyaastiida koobaad oo ah hadii halkii litir uu ii leeyahay 1000 milliliter 6 litir kina imisu leeganay oo sidii aynu uga shaqeynay isku bedeladiina aan soo dhiganay waa kala baan uga shaqeynaa marka talan taalibaal isu ayaan isku dhufanaa sigisku waxaan ku dhufanaa 1000 sigis litirka waxaan ku dhufanaa 1000 milliliter oo waxaan leenahay sigis litir times 1000 milliliter divided by 1 litir kan waxaan u qaybinaa marka sigis litir iyo 1000 kan waxaan isku dhufanaa sigis litir times 1000 milliliter 1 litir kan waxaan u qaybinaa marka litirka iyo litirkaas way isku qosnaayaan sigis times 1000 waxaan noqonaysaa 6000 milliliter sigis litir keenii wuxuu isku bedelay 6000 milliliter eedii markaas aasiinu ka jawaabnay su'aashiinayda haddana b deenu ka shaqeynaa b duu ay misa waa 5 litir isku si waa looga shaqeynaya qaabkan eed uga shaqeynay oo baynu biidana uga shaqeynla oo waxaan leenahay hadii halkii litir uu noo leeyahay 1000 milliliter 5 litir kina imisu leeganaya halka question mark baa taala ama calaamad su'aal then kadib talan taaliban isugu dhufanay 5 kaas wuxuu ku dhacayaa 1000 oo waxaan leenahay 5 litir times 1000 milliliter divided by 1 liter kan waxaan u qaybinaa marka 5 liter kii 1000 kii isku dhufanay 1 kan waxaan u qaybinaa 1 liter kan waxaan u qaybinaa marka litirka iyo litirkaas way isku qaybsamayaan haddii inu 5 times 1000 5 times 1 waa 5
sirooyada saddexdan waa sii raacna mililitrka waynu soo qaadanna marka markaynu 5 ku dhufano 1000 mililitr waxay noqonaysaa 5000 mililitr 5 litrkii markaa muxuu isku bedelay wuxuu isku bedelay 5000 mililitr biidina qaabkaas inuu uga jawaabno halkaas ku dhamaatay siida lifteed waa lamid siida lifteeduna waa maxay isku siin baa looga shaqeynaya oo waxaan leenahay siideen waa 3 litr 3 litrka ayaa waxaan ugu bedelnaa mililitr marka waxaan isweydiinaa haddii halkii litr uu noo leeyahay 1000 mililitr 3 litrkiina imisa mililitr buu leeganaya tayib waxaan sameynayaa marka talantaali waan isku dhufanna waxaan sameynaa 3 litrka iyo 1000 mililitrka ayaynu isku dhufanna 1 litrkaana waynu qaybinna 3 litr times 1000 mililitr divided by 3 maxaynu ku dhufanay 3 litrki waxaanu ku dhufanay 1000 mililitr 1 litrkaana waynu qaybinna 1 litrkaana waynu u qaybinna marka litrka hoosta yaala iyo ka dusha yaala way isku qaybsamayaan halkan 3 baa inoo yaala iyo kun waynu isku dhufanaa marka 3 times 1000 mililitr waxay noqonaysaa 3000 mililitr baa noqonaysaa saddexdaas su'aalood sidaasi ayaynu uga jawaabnay waay arday su'aasheenii koowaad waynu ka soo shaqeynay oo litr bay ahayd mililitr baynu bedelay su'aasheena labaad waxa weeyaan convert into litr su'aashu hore ka soo horjeeda haddii tii hore laynaga doonayay litrka inaynu mililitr u bedelo tan waxaa lana siiyey mililitrkii oo litr baa laynaga doonayaa marka qaabkaan uga shaqeynna wuxuu noqonayaa sidii tii horeo kale oo waxaan leenahay eedaa markaan ka shaqeyno haddii 1000 mililitrkii uu leegyahay 1 litr haddii 1000 mililitr uu leegyahay 1 litr ama halkii litrba uu leegyahay 1000 mililitr dhinacaad kaga timaadaabo dhinacii kale waa isku mid waxaad isweydiinaysaa 6000 mililitrkiina imisa litr buu noqonaya calaamadu su'aal marka sidii su'aasheenii koowaad aan uga shaqeynno kale ayaynu labadaa iska soo horjeeday isku dhufanaa cross multiplication isku dhufashada talantaaliga ayaynu isticmaalnaa marka 6000 mililitrka waxaynu ku dhufannaa 1 litr 1000 mililitrkana waynu qaybinnaa 1000 kana waynu qaybinnaa 1000 mililitrkana waynu qaybinnaa 6000 ayaynu ku dhufanay 1 litr 6000 mililitr times 1 litr divided by 1000 mililitr marka milli take away milli labada mililitr way iskoosanayaan sidoo kale siroyada dusha yaala iyo kuwa hoosta yaala waa isku qaybinaysaa oo halka dusha 3 siro baa inoo yaala hoostana 3 baa yaala marka way iskoosanayaan 6 times 1 jawaabteenu waxay noqonaysaa 6 litrkaana waynu soo qaadanna halkaa 1 baa ku haray marka haddaynu 6 u qaybino 6 haddaynu 1 u qaybino 6ku 1ku isu qaybinta waxba ka bedeli maayo 6 haddaad 1 u qaybiso waa 6 siin asal madurshaha isu qaybinta weyn iyo isku dhufashada 1ku ku dhufadana waxba ka bedeli maayo u qaybidana waxba ka bedeli maayo su'aasha eeda qaabkaas aynu uga shaqeynay biidaynu ka shaqeynaa insha Allah yadna biid waxaanu haysanaa 5000 mililitr marka waxaan isweydiinaa yadna haddii hal 1000 sidii su'aashaynii eedaan uga shaqeynaa haddii 1000 mililitrkii uu leegyahay 1 litr 5000 mililitrkiina imisu ku leegaanaya calaamadu su'aal kadib talantaali baan isku dhufanayaa 5000-ka iyo 1-ka waan isku dhufanayaa 5000 mililitr ayaa waxaynu ku dhufanaynaa 5000 mililitr ayaa waxaynu ku dhufanaynaa times 1 litr sidoo kale 1000 kaana waynu u qaybinna 1000 mililitr kaana waynu u qaybinna marka mililitr iyo mililitr way iskoosanayaan siroyada dusha yaala iyo siroyada hoosta yaala iyo kuwa dusha yaalna waa isku qaybinaysaa waa isku qaybinaysaa marka saddexdaas siro ee hoosta yaala iyo saddexdaas dusha yaala way iskoosanayaan halka 5 baa inoo yaala 5 times 1 litr waxay noqonaysaa 5 litr haddaad halkaa ku diiso waa sax haddaad halkaa ku joojiso waa sax haddaad 1 kaa u sii qaybiso tiraa 5-ka 1 loo qaybiyeyna aad 1 ka soo qaadato 5 divided by 1 tiraahdo
سان هرو سو شيغني 5 كو يسو قيبينتا وخبي كبدلي مايو بركا 5 لتر مبين قونسا سواشي نو غو دنبايسا waxaa weeyaan AC du waa 700 oo ملي لتر بين قونسا isku wada siba looga shaqeynaya waa same type isku siba looga shaqeynaya waxaad isweydiinaysa hadii 1000 milliliter ki uu noo leeyahay 1 liter 700 milliliter kiina imisa leeganaya saasi noqonaysa way talantaali ma isku dhufanaa marka oo waxa lay 700 milliliter times 1 liter 1000 kan waanu qaybinaa sidaan ku horeba uga soo shaqeynay oo kale weeyaa 1000 milliliter kan waanu qaybinaa marka milliliter tiiga way milliliter milliliter take away milliliter labada milliliter way isku qaybsamayaan sidoo kale siroyada dusha yaala oo laba iyo kuuna hoosta yaalo saddexa labada siro iyo labadaasi way isku qaybsamayaan dusha 7 baa ku halay hoostana 10 marka 7 kaasi waxaan ku dhufanaa 1 liter ka oo waxaan noqonaysaa 7 liter 10 ka hoose inoo soo qaad way 7 iyo 10 baynu isku qaybinaa 7 divided by 10 7 ka la qaybinaya kan waa la qaybshii kan waa qaybshii marka 7 ka ayaa waxaan u qaybinaa 10 ka 7 10 miyuu u qaybsamaa waa maya waa uu ka yaryahay uu ka yaryahay deedna waxa sameynaa maadaama 7 kaasi 10 ka u qaybsamay 0.1 dalacana xagaa 0 baan raacsanaa 70 divided by 10 todobaatan ayaynu 10 u qaybinaa marka isku dhufashadii baan ka yeegnaa tirada markaan halka dhigano aynu ku dhufanay 10 ina siisa 7 ama wax ku soo dhaw marka 7 baa ugu dhow isku dhufashada 7 times 10 waa 70 70 meeni 70 waa isku qasnaya marka 7 u qaybisay 10 waa 0.7 liter 0.7 liter ayaan qonasa 10 kiin marka maanta insha Allah ta'ala halkaas ku joogi doona layliga waxaan ku qaadan doonaa 10 kiin ku xiga insha Allah intaynu 10 kiin ku xiga ku kulmi doonana assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh دوكسيادا الإرشاد الإرشاد إسكولس